تفتيرها إلى عدد بي بي سي دي أفريكا ماري هير بلو مدوين كودن بي بوغشة كوچوك تي سومالي لان أيا وچيدة دا سعودة الكيدو دارهانا سي دي أيوغة تحسيدين لهايد جيري دي كوتمي الله هون حريستي سحفي وينا يا أحمد حسن عوكي ماري هيربل تحسيد أي سوء قارسي سيئي الكي يقول اسكي وكبحي عوكي كدب أيا وحا أي بوغشة كوتمي وسارد ورفوفين تدقن كي وعيقلين تي سومالي لان وحانا كولان أي لقادتي مسولين تي وسارد كدب بوغشة دي دوغا مهد نقي وسيركو حيجينك وسارد ورفوفين تدقن كي وعيقلين تي سومالي لان مروشوك حرير اسماعيل وحا هلكن مانتا إن بوغشة شرف قيمة بدن إن نوغتمي Mary Harbis oo ka tirsan in maxaan ku dhahdaayay in BBC da in gabadhaas wax weey gabadh Soomaaliland aad iyo aad aqoon farabadan ugu leh wax farabadan ka tiri in maxaan ku dhahdaayay arrimaha Soomaaliland iyo dadkan maxaan ku dhahdaayay ilaahay ku beeray dhulka Soomaaliland Mary waxa ay u timi in ay maxaan ku dhahdaayay in soo booqato oo ay u soo baroordiiqdo qoyskii uu ka geeriyooday in Ahmed Hassan Cawke تفتيرها بي بي سي دي افريكا ماري هيربل وهالكاسي كهادشي ايا كوار بحيسي وچيدة السعودة الكيدا يدو تعسيو ديرتي قويسكي وكبحي احمد حسن عوكي I came to Somaliland for one reason when I heard about the passing away of my brother and friend Auke something in my heart told me I had to come so I got a ticket to Addis Ababa and to Jigjiga and then I went by road to Wajale to see the grave of my brother and friend Auke. Waxaanu yimid bay tiri in aan ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid Axmed Xasan Cawke anigoo ka soo degay Addis Ababa oo imi halkii uu ku geeriyooday Cawke oo ahayd Jigjiga waxaanu uga soo gudbay Wajale oo ahayd deegaankii uu ka soo jeeday laguna aasay Cawke Cawke wuxuu ahaa bay tiri saaxiibkay oo walaalkay waxa uu ahaa shakhsi ka baxay bay tiri bulshada Soomaaliland Itoobiya Kenya iyo Soomaaliya sidoo kalena waxa ay sheegtay in Axmed Xasan Cawke aanu ahayn suxuufi ka baxay warbaahinta Soomaalida oo kaliya balse ay ku tilmaantay shakhsi ka baxay warbaahinta caalamka oo dhan